سلام الله عليكم دقيستيال war hadda kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu bulshada kicinayo eedona looga digay inuu sharaftiisa dhowrto wasiirka warbaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xayir Maareey ayaa daqiiqado ka hor la hadlay saxaafadda asagoo ma sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu xushmad mudan yahay eesan uu sabuudneen hadalkii kasoo yeeran uu yahay hadal la yaabay hadalkan oo waa mid duur xulay dowladda Soomaaliya aad moodo inay kaga gaabsanayso arrinka Sheikh Shariif uu ku dhawaaqay waa in magaalada ay ka saari doonaan farmaajo iyo kooxdiisa ay ula jeedaan dowladda haatanka jirta magaaladaasi Muqdisho wasiirka oo hadalkiisa u muuqday mid diblomaasiyadeysan ayaa yiri madaxweynihii hore waxaan ka codsanaynaa inuu sharafkiisa dhowro ummadana xaq dhowro ayuu yiri wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xayir Maareey oo arrinkaasi ka hadlaya wuxuu yiri dowladda federaalka bismillaahir raxmaanir raxiim dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aad ula yaabtay hadalkii lama filaanka ahaa ee ka soo yeeray mudane Shariif Sheikh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ahaa hadal filan waa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran u soo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore Shariif Sheikh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa kana taxadiro wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa hor socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada, badqabka iyo amniga guud ee dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta higsanaysaa horumar iyo nabad. Cid kasta oo hoggaan soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo kamiro dhalinta himilooyinka iyo rajada shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.